maalmahan waxaa socda طبعا walaalaheena reer فلسطين غزة waxaa ku socda صواريخ iyo gantaalo iyo diyaarado xagga beriga laga rusheynayo xagga badda laga rusheynayo oo maraakiibtu ay ka rusheynayso oo madaafiicda ku garaacayso xagga hawada xagga dhulka intaba yacni dowladda yuhuudda oo adduunka in badan oo kale ay taageersan yihiin oo garab u yihiin oo lagu tilmaamo jeyshkoodu inuu yahay ciidanka afraad ee adduunka xagga hubka iyo xagga maxaan ku sheegay ciidanka tiradiisa iyo qalabkiisa iyo farsamadiisa iyo tababarkiisa intaba ciidamada adduunka ugu xoog badan ay maaragtay ku urursan tahay. Haddana maalintii afraad ma maalinkii shanaad oo dagaalku uu Qasa ku socdo waxa weeye waxaa laga dareemayaa inay jabeen jabku muxuu yacni calaamadiisu ay tahay ciidanka intaa leeg dadka hortaagan oo yacni la dagaalamaya ee mujaahidiinta ah ee Falastiin ka dagaalamaya ee Qasa ka dagaalamaya waa dad tiro yar, waa dad tabartooda iyo hubkooda uu xadidan yahay, waa dad adduunka oo dhan u go'doomiyey oo go'doon la geliyey oo aan loo ogolayn waxba inay u galaan, laa hub inuu u galo, walaa cunto inay u gasho, walaa shidaal inuu u galo. Wax yar oo dhanka yahuudda soo mara waddooyinka la furo mooyaane aan loo ogolayn. Ciidanka sidaas ah yacni meesha ma taallo wax la isbarbar dhigo. Markii sidaasoo kaleeto labada quwadood loo fiiriyo waxa weeye yuhuuddu way jabtay. Maanta magaalada Tel Abiib yacni banaanka looma soo bixi karo. Diyaaradihii dibadda ka imaanayay adduunka ka imaanayeyna oo caalamka ka imaanaya ha noqdaan kuwii Maraykanka, kuwii Faransiiska, kuwii Jarmalka, kuwii Ingiriiska, dhammaan way istaageen oo Tel Abiib inay kasoo degaan way diideen, airborkeed inay kasoo degaan. Taasuna waxay ku tusinaysaa cabsida halkaas ay ka gaareen iyo sawaariikhda ay mujaahidiinta dhabta ah ay ridayaan ee gantaalada ay ku tuurayaan ee iyagu ay gudaha ku samaysteen. Qasa gudaheeda lagu sameeyey iyo Falastiin gudaheeda lagu sameeyey ayaa lagaga adkaaday oo cabaadkooda lagaga sii daayay iyaga oo ciidankii afraad ah. Intaasu haddaanay guul ahayn, maxaa guusha lagu tilmaamaa? Guusha maxaa lagu tilmaamaa? ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa kariimka ah ayuu rabbi subxaanahu watacaala noogu sheegay, kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illaah wallaahu maca asaabiriin. Dadkaa walaalaheena waxaan leenahay ha sabraan, ilaahay subxaanahu watacaala ayaa saabiriinta dadka sabra ee waddadiisa ku sabra ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la jira. waxaa kaleeto aayad qur'aan ah inoo sheegaysa haddii dadka muslimiinta ah ee sawaariikhda badda iyo beriga iyo hawada Qasa iyo aqsa hareerihiisa lagaga soo tuurayo ay xanuunsanayaan, yuhuudduna way xanuunsanaysaa. Haddii idinka dhibaato idin soo gaarayso iyagana way soo gaaraysaa. idinkuna waxaad ilaahay ka rajaynaysaan haddaad mu'miniin dhaba tihiin, wax aanay iyagu ka rajaynayn ilaahay xaggiisa u ka sugayn ayaad ka sugaysaan oo guushiisa iyo taageeradiisa iyo gacantiisa ah Alle subxaanahu watacaala. wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala, in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna watarjuuna min allaahi maa laa yarjuun. haddii aad xanuunsanaysaan oo dagaalka iyo geerida iyo dhaawaca ay dhib idinku hayso iyagana dhib bay ku haysaa oo way xanuunsanayaan. haddii ay xanuunsanayaanna taasaad iskala mid tihiin, idinku waxaad ilaahay ka sugaysaan waxaana ilaahay ka sugayn. oo muxuu yahay waxa ilaahay ka sugaynaysa? waxaa ilaahay ka sugaya waxa weeye mu'miniintu ilaahay subxaanahu watacaala inuu dagaalka kula jiro, ilaahay inuu garabkooda yahay, ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta ilaahay dartiis iyo in la dulmiyey u dagaalamaya oo dhulkoodii iyo gurigoodii iyo deegaankoodii lagu dulminayo oo lagu sheegayo inuu ilaahay u gargaarayo ayaa nasri ah oo ilaahay subxaanahu watacaala ay ka rajaynayaan. Alle subxaanahu watacaala maalintii Badr waa kan nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey,
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم أني معكم أنيقا إذن لجرة أنيقا إذن لجرة أو إذن لصعدة إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان أي إله سبحانه وتعالى ملائكة يوم القيامة إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم إله سبحانه وتعالى يا ملائكة سي أياد رجيني سانجريتان كودة أو نصر هل كاسو كإمانيا بل إله سبحانه وتعالى وحو النبي جيس عليه الصلاة والسلام والشيغي ما لنتي أحد إنو إله سبحانه وتعالى صدح كن أو ملائكة إله سبحانه وتعالى أكتها غيري يا هذا يمددكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين كدبنا إلهي سبحانه وتعالى وحو أبلن قاد النبي عليه الصلاة والسلام 5000 من الملائكة مسومين خمس شنتا كن أو ملائكة أو مقعابا أو أدربا إني مؤمنين تا إلى يوم القيامة أي أنقضاء النصري علماء مفسرين تا وحي رهدين علماء المفسرين توحين شنتا كن أو ملائكة وشن كن أو ملائكة أو ضربا إلى يوم القيامة وعيدا ملائكة أو ميل فردية أو ديار أو إلهي سبحانه وتعالى أو قرقارو عيدا كست أو مؤمنين أو صابرين أو دب أو إلهي درتيس أو جهاد يا كلمة دي سويني كرنقطو يا أو قالة لجهادية با إلهي سبحانه وتعالى شنتا كن أقو قرقارا إلهي سبحانه وتعالى ديار بيهن إلى يوم القيامة أي ديار أيهن شنتا كن 5000 من الملائكة مسومين ومقعابين مركة تاسوية إلهي سبحانه وتعالى أولي هاي إلهي بايد كسو جيسان أرنك صدحات وحوية مقالة دان غزة أولا قراء أيو ما أنتو أقوموه الرئيسو دقال مسلمين تأيه قال الله إنه قدعه وحن إلهي سبحانه وتعالى كر جينينا إلهي وحن كر جينينا إن إلهي سبحانه وتعالى ويجب كودي يهود وكب لابنا يا إلهي سبحانه وتعالى وكده سيدي هريبة أيوجد جبين صليبيين تو قدس ولا ليال وحصوم ري يعني وقتيال كل الدون أو بدن بصوم ري سيدا أن أجن هاي مركي صحابته أي فلان عمر بن الخطاب رضي الله عنه أي فرياشة اللوريجي كدبنا مدمر كي مسلمين تو أي هيستين واتي صليبيين تو أي قبصدين صليبيين تو مركي صوق قالين أفر بقول يا سقاشن يا لبدي بيحي أفر بقول يا سقاشن يا لبدي أفر قرني كدب وقت كي صحابته أي أن منك نصارى ده أي صليبيين تو معتب ليد أي إسصوب هايستي إسب هايستي صليبيين تو أي قبصدين مركي صوق قالين قدس وحال شيغي ديغو انو قلقلي ديغو انو قلقلي توغغا يو ودوينكا مغالدا قدس مسجدكا محراب كيسا لوغو توكدو وحي كدغتين ميل اي فردها كحرتان فردها كحريستان قبة صخرة هاد اركتين وحي كدغتين ميل فردها اي كحران دادك مسلمين تا ميد كودو اي حتى كوا النصارى او مسلمين تا لنولا ميت كود ولا يسار صار مقالة ديك بالغ القلي أفر بقول يسقاشن يلا بدي به مسلمين تصدق ما أنت حالة دودو تهاي أي ضعيف نمضوا ما أنت هيك جالسين يعني ما أنت هذا قدس مركز لجراء أيو كونتون دولة دود أو إسلام أو أدون كم مقع إسلام كشرته ويداونا يعني ويتاجين قالوا دنا وحي ليه ذهاي أو إكهل ليسا رير قدس حماس هجوجيان صواريخ ده هجوجيان بل مظلوم كي لقراعي أيا وحال اللي هي أدوكو جوجي أدون كان ظلمي قيسا مركا لك الحوق بني هي واسدا سوي سياسة ده أدون كنا متقانو ضعيفك متقانو ضعيفك وحبك مالها ضعيفك قفك ضعيفك يا دولة ضعيفك يا سياسة ضعيفك إيه أن أود لهيني وحبك مالها أدونك
sideedana oraah waxaa jirta la yiraahdo siyaasadda aan awoodda lahayn awood taageeraysa lahayni waa maalaa yacni siyaasad lama yiraahdo wax siyaasada ay tahay ma jirto aba yiraahdo marka xaaladda muslimiintu waagaas 492 ay saliibiyiintu qabsadeen magaalada qudus dadkii ordayay ee qaxa ahaa waxay orod ku tageen baqdaad khaliifadii cabaasiga ahaa ayaa baqdaad loogu tegey wax uu qaban karo ciidan uma diyaarsana oo hub uma diyaarsana oo mujaahidiin uma diyaarsana oo waxba uma diyaarsana muxuu u qabtaa marka falastiin u qaban karaa muslimiinta waxba uma soo qaban karin gurmad xataa uma soo diri karin cid uma soo diri karin waa inuu halkaas un laga daawado oo la ooyo oo dhafoorka gacanta la saaro sida maanta dhacaysa weeye hareeraha qudus iyo hareeraha ghaza yaa masar ciidanka jooga iyo muslimiinta jooga waa 100 milyan 100 milyan weeye waa kan ciraaq waa kan suuriya la baabi'iyey hareeraheeda dhan waa la hubsaday sidaa marka qudus in loo galo maanta way isku hubaan inay maaragtay aan cidina soo dhaqaaqin oo hubka ku jira makhaasiinta iyo bakhaarada oo la iibsanayo sanad walba muxuu tarayaa haddii aan diinta iyo dadka lagu difaacayn markii ummaddu qalbiga ay ka jabto oo niyadda ka jabto oo siyaasadda ka jabto waa sidaas waagaasaasay ahayd waxba uma soo gurubman karin 90 ku dhowaad bay qaadatay markii ilaahay subxaanahu watacaala uu soo saaray nuuruddiin zinki oo shaam ka soo baxay oo dimashiq iyo xalab iyo shaam inteeda badan iyo falastiin qaybo ka mida uu qabsaday ninkaas nuuruddiin la yiraahda wuxuu diyaarsaday mimbarkii uu markuu xoreeyo qudus uu kaga khudbayn lahaa kurdi buuna ahaay ayaa uu diyaarsaday mimbarkii xataa wuu diyaarsaday laakiin geeridu kuma simin nuuruddiin zinki ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay wuu tegey askartiisa yaryar waxaa ka mid ahaa salaaxuddiin alayuubi baa ka mid ahaa salaaxuddiin adeerkiis buu raacay oo masar u raacay isagoo askari yar ah ayuu adeerkiis oo banduulle ah masar u raacay masarna waxaa haysatay shiicadii baa haysatay masar markii adeerkiis qabsaday salaaxuddiin halkaasuu masar amiirnimadiisu kasoo bilaabatay masar markii uu qabsadayna shiicadii iyo wixeedii iyo raadkeedii buu ka tirtiray markii uu masar sidaa u xoreystay ayuu shaamna yimi oo dimashiq iyo xalab iyo lubnaan dhulkan la yiraahdo iyo shaam dhulkan la yiraahdo iyo falastiin qaybo ka mid a ayuu haddana xoreeyey oo usoo baxay salaaxuddiin kadibna wuxuu isu diyaariyey dagaalkii kama dambaysta ahaa ee quds uu ku xoreyn lahaa halkaas bay ka dhacday dagaalkii xitiin meel u dhow yacnii quds u dhow dagaalkaasu inuu ka dhaco 583 markay taariikhdii hijriga ahayd waa qarnigii lixaad dabayaaqadiisii weeye 600 intaanay dhammaan sidaas buu qudus ku galay markuu haddaba muslimiintu ay qudus galeen oo salaaxuddiin uu qudus xoreeyey dadkii ma dhegtu dhiigga u daray maya muslimiintu akhlaaqdooda iyo dagaalkooda iyo sharci buu ku qotomaa raxmad buu ku qotomaa saliibiyiintu markay qudus soo galeen yar iyo weyn caruur iyo dumar oday iyo cirroole dhammaan dhegtee dhiigga u dareen laakiin salaaxuddiin isagoo dadkaas uu sii daayay dagaalka meesha goobta lagu dagaalamayo bay muslimiintu ku dagaalamaan ma gaadaan dadka caruurta ma dilaan dumarka ma dilaan haa iska dhaaf kuwan hadda jihaadka sheeganaya oo magaca jihaadka ku been abuuranaya oo dadka muslimka xasuuqay oo caruurta xasuuqay oo dadka tukanaya xasuuqay oo masaajidda kuwa ku jira laga tukan kari la-yahay waxaas wax laga hadlo ma aha kuwaas taas wax laga hadlo ma aha wax jihaad lagu sheegana ma aha waxaa marka salaaxuddiin 583 saas ku xoreeyey marka muslimiintu marka ay diintooda u noqdaan oo ay sharciga qabsadaan oo ay ilaahay subxaanahu watacaalaa sharcigiisa fuliyaan oo raacaan oo akhlaaqdii islaamka raacaan oo walaalo noqdaan oo madaxdoodu ay noqoto madax ilaahay subxaanahu watacaalaa ku xiran oo diintiisa ku xiran oo sharciga ilaahay subxaanahu watacaalaa ku xiran oo fulinaya ilaahay subxaanahu watacaalaa nasriga markaasuu siiyaa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaah yansuru man yashaa wahuwa alcasiizu araxiim wacd allahi laa yukhlifu llahu lmiicaad ilaahay ballantiisa marna ma baaqato laakiin waa dadka xaq u yeesha waa dadka mutaysta ayuu ilaahay subxaanahu watacaala siiya marka laa shaka ghaza
مقالة تاريخ داس لواي وحا كلاتو او كدعي لح بقول ايو كنتون ايو لحدي مركي اهي سندكو اها يعني ووقتك صلاح الدين وكوكو ليستي قدس كدب صدوات سنو تقريبا كدب لحدن ايو دور سنو وكي تتاركو سوق غلين تتاركو مركي سوق غلين بغداد بي سوق افسدين وحي سوق افسدين دولكي مسلمين تا اردن دولكان هاد ايران كتالو خراسان إلى العراق شام أردن بيسوق بصدين سوريا دول كان يكتب له أردن لبنان كدبنا فلسطين بيسوق لين فلسطين مركز يسوق لين مصر كلية أي مركز أهر صنيد مصرنا إلهي سبحانه وتعالى وحو مركز كسو صاري نن حاكمة أهو قامية مرر بضن بانكوع العلنة هل قف با إلهي مسلمين تقول كسية ضلن با إلهي هل قف كبت بادية ومركز أهو قامية إلهي سبحانه وتعالى كبقى أو شرعي سيقانا أو إلهي كوكالسون أو أمدي سكوكالسون أو خير كي وناق أوهو قامية أو قيس نماله أو أركتله أو مبدأ له أو قضيات أصعضة أو قضيات كشقية كاسبا مسلمين تكو قوليستاني كما قوليستان داد إيقو يعني مارتان أركتنا لهين ميلنا أصعن الدويانا هم يقود ويهي كرسي يجاها هم يقود ويهي مصر وحا كسو بحين اللي يراهضو سيف الدين قدس ننكاسو وحو أها مملوك يعني نين لليها أدون أبوها أصل كيسو أتراكتي أما تركيدي لأدون سنة يي مصر مماليك تلديه جري واقي دمينا حكم كودو وقت قاسو بلو دي وقت دير إلا إي عثمانيين تي إكلو وريقان حكم كود أجري لحدي بقول إلى سديت بقول يحقق سقال بقول صدح بقول صنم مدة كده أي دلك أس مسلمين الشام إيو مصر إيو أنت كهر رسان أي دفاعيين أو قال هذا كهر جوجين أو إمارة وين أي كل هايين علماء كسر بحضي علماء عن إسلام كده أم غشين أردن وقت جوا ذا أي إم بدن صوبهن ننكاس أيات تارك كهر تجي دجال كاسونا لعلمكم وحقد عي مال قدس أدو مال غزة أدو فلسطين عين جالوت اللي يراهضو عين جالوت أو غزة أن وحبدا كفوقين هل كاس بو دقال كاس وما كدعي جبكي مركة صليبيين تو قدس بو أها جبكي تتاركونا غزة أكتاذو أها دول كانوا ودول بركايسا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا دولكي بركيسنا إيا مسجدك هريريهيسا أو إلهي أبركيي دولكان قدس أي كتالو إيا دولكان شام ودولك صدحات أي سو صدحية حق بركضة دولك إسلامك مكة أي أبركة بضن كدبنا مدينة أو نبيك عليه الصلاة والسلام إيا إسلامك صليقيسا أهيد كدبنا وقدس إيا الشام قود أهان أو إلهي قرآن كريم كأه مالب بضن أو إلهي كتل مامي إنا دول بركي سنتعي إلى الأرض التي باركنا فيها أيو لي إلهي سبحانه وتعالى الذي باركنا حوله دول كيان هراريه سآم بركيني آخر الزمن كان ماشا أكسو بحي دونو عيسى بن مريم أكسو ديك دونو ودمشق ومقال لها الشام ودول كالشام أكسو ديك دونو نكلا يراهضو مسيح الدجال كنا وحا لقد دلي دونا قدس أكتال أيا لقد دلي دونا باب اللد ماشا الله يراهضو اللد أو قدس أدو أو حتى دول كان يهود أي هاي ستاة أيا إساقنا لقد دلي دونا قيامها انتانو دعين كهر مسلمين تا أو هقامنا أيو نبي عيسى عليه السلام أيا هلكا قد دلي دونا سيدا أحاديث الصحيحة أي تلماميسو إلهنا سبحانه وتعالى قرآنك وكو إشاري مركا دول كان وحو تلمامي يا سيدة ويرا الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى مركي حديث كاس قو تلمامي وحو شيقة يا إلى آخر الزمن دول كان شام إبركيسا كعانت مسلمين تا إنو كجري دونو إلهي إذنكس كعانت مسلمين تا مركا قدس ويسوق ليسا كعانت مسلمين تا شام أردن ويسوق ليسا كعانت مسلمين تا أي كجريسا قيامه مركا ودعيه dagaalo badan iyo malaahin badan ayaa ka dhacaya oo ka horeeya oo dad muslimiin ah ilaahay soo saaraya oo ilaahay dartiis u jihaadaya oo diinta islaamka haysta oo quraanka haysta oo sunnadii nabi maxamed kaleey salaatu salaam
ku socda sidii markii horeba ay ahayd sidii markii horeba ay ahayd marka taasuna waa bishaarooyinka loo baahan yahay in dadka mu'miniinta ah ay qalbigooda uu ku qaboobo oo qalbigooda uu ku deganaado oo waxa maanta dhacaya aynan u malaynin inay tahay wax meesha ay wax ku dhammaadeene adduunka taariikh laysaga dambeeyo muslimkana kolalka qaarkood markii ay diintooda iyagu ka gaabiyaan jabku inuu ku dhacayo ilaahayna subxaana watacaala waa noo sheegay in yansurkum ullahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurkum min bacdihi haddii ilaahay subxaana watacaala idiin gargaarayo oo macnaha aad gargaarkiisa mutaysataan oo diinta islaamku aad ku socotaan wax idinka adkaan karaa ma jiraan buu yidhi ilaahay subxaana watacaala haddii ilaahay subxaana watacaala idin jabinayana wax guul idin siin karaa ma jiraan haba yaraatee waxa marka aad ku jabaysaanna waa marka aad sharciga ilaahay ka tagtaan oo diintii ilaahay ka fogaataan oo kitaabkiisa ka fogaataan oo sunnadii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam aad ka fogaataan taasna waxa weeye midda maanta natiijadeeda ay dhacayso marka dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee axdaastan ee qalbigooda xanuujinayso meel kasto ay joogaan waxaa laynaga rabaa laba arrin baa laynaga rabaa kow midda koowaad inaynaan niyad jabin baa laynaga rabaa walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin saasuu mu'miniinta ilaahay isku sabirsiiyey midda labaad waxaa laynaga rabaa inaynu walaalaheen u ducayno inaynu walaalaheen u ducayno duca khaas ah iyo duco gaar ah inuu ilaahay subxaanahu watacaala garabkooda isla ilaahay galo inuu ilaahay subxaana watacaala u gargaaro inuu rabbi subxaana watacaala guusha siiyo inuu nasriga ilaahay siiyo inuu gantaaladooda ilaahay subxaanahu watacaala uu toosiyo inuu ilaahay subxaanahu watacaala garab siiyo oo xoog siiyo oo nasri siiyo ayaan ilaahay subxaanahu watacaala walaalaheena muslimiinta ee reer falastiinna ilaahay subxaanahu watacaala u weydiineyna midda saddexaadna waxaa laynaga rabaa wixii aynu ugu gargaari karno walaalaheen inaynu ugu gargaarno oo aynu ku garab istaagno ducadu waa arrin weyn nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum biducaa'ihim ayaad ku ilaahay idinku gargaaraya ma wax kalaa ilaahay idinku gargaaraya buu yidhi nebigu calayhi isalatu wasalaam dadkaa ducafada ducadooda maahina ma wax kalaa ilaahay idinku gargaaraya marka haddii aynaan awoodi karin gacan iyo lacag iyo hawl kale haddaynaan awoodi karin waa inaynu ducada aynaan ka gaabin ee salaad walba qunuudka lagu masaajidda laga qunuuda oo maaragtay qunuudka salaad walba shanta salaadoodba meelaha muslimiinta jamaacada ay ku tukanayaan coronaba jirto oo meelo badan jamaacada waa la diiday haddii aad keligaa tahayna aad ugu qunuudo haddii aad jamaaco ku tukanaysaanna jamaacada loogu qunuudo oo ilaahay looga baryo inuu ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro dhibka ka dulqaado gaalada isu bahaysatay ilaahay subxaana watacaala jabiyo kaydkooda iyo dhagartooda ilaahay subxaana watacaala iyaga ku celiyo walaalaheena muslimiinta dhiiggooda ilaahay subxaana watacaala u dhowro shuhadadooda ilaahay shuhado aqbalo kuwadoo dhintay ilaahay shuhado u aqbalo oo ilaahay subxaanahu watacaala uu jannadiisa geeyo ilaahay subxaana watacaala kuwa ku dhaawacmana ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaahay boogahooda u dhaayo dadka ducafada ah iyo dadka masaakiintana ilaahay subxaana watacaala nasri xaggiisa ah ilaahay subxaana watacaala uga furo isagaa rabbi subxaanahu watacaala dhulka iyo cirka iyo mulkiga oo dhan rabbi subxaana watacaala isagaa iska leh ilaahayna subxaana watacaala lamxatu basar kuma qaadanayso gaalada inuu baabi'iyo laakiin waa laysku keenay imtixaamaya innagaa iimaankeena lagu fiirinaya innagaa sidaynu diinta ugu gargaarno lagu fiirinaya innagaa laynagu fiirinaya sida aynu isugu gargaarno walaalaheena muslimiinta ugu damqano mathalu lmuslimiina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali ljasad alwaaxid inay jasadka waaxidkaa halka jir yihiin ayaa muslimiinta laga eegayaa oo laga fiirinaya waxaa la yaab leh waa arrinkaan kusoo gabagabaysanayeen dad baa waxay leeyihin soomaaliya kaalay ha laga jihaado war soomaali ma yuhuud baa joogta war soomaali ma nasaaraa joogta war soomaali ma cadow dibadda kaga soo duulay baa jooga mayaa ayaa kusoo duulay soomaali iyada unbaa meeshaan khilaafkeedu yaallaaye dad muslimiinaana ku loole dadka odhanaya maanta meeshii weliba iyadoo qudus iyo ghaza dagaalku ka socdo baad waxaad maqlaysaa dad odhanaya soomaaliya kaalay ha laga jihaado dadka soomaaliya ugu yeerina in laga jihaado waxaas waa yacnii waxaan la garan karin af aan la garan karin luqo aan la fahmi karin meelay u socoto meelay ka socoto cid ay ka socoto waxa wata waxa keenaya waxay u shaqayso waxay u socoto oo dhan wax la fahmi karo maaha iyadoo jihaadka ninkii jihaad doonaya jihaadkii halkaas ka socdaa jihaadkii ghaza ayuu ka socdaa quds buu ka socdaa waa qofkii jihaad dhab ah oo maaragtay leh maaragtay naftaydaan bixinaya halkaa muslimiinta ugu gargaaro
dadka muslimiinta dhexdooda ma aha masaajidda iyo dadka muslimiinta ay tukanaya ma aha qarxintooda ma aha dadka masaakiinta oo wadooyinka maraya jidadkooda maraya muslimiinta ah ma aha qarxintooda ma aha iyo dilkooda ma aha taasu wax maaragtay la yimaado ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryeynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo joogaan nasri iyo nabadgelyo inuu ilaahay subxaanahu watacaala u siiyo dhulkoodana ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyo ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo barwaaqo ku dhigo rabbi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu muslimiinta nasri siiyo walaalaheen reer falastiina ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro dhibkana ka dulqaado